مدح دقميد كوايال كوح قرد كردن ليرادا ايو سياسي عبد الرحمن دوري ايا شير جرايد اي كوقبتين ديق مدح انقلول اي قوبل كالسناق وحي حكومة دا سومالي لانو قباقين انان اي سورة قلا هين ان دورشاد اللبادة كوني يتضبية طمانكو اي كدعي كرتو ديق اندا باريق السناق تاسي واي كو سببايين ديواجلين تاعود بحياشا واي شيقين انان اي ودا قارين باريق السناق وحنا وح قرد كي مدح دقميد كي هالكاسي كهد لي هذا اللدو دي كمدها وحنا هالكا شيقين كمال كسانا أكبر واحد ديوان قيل لي لذا إيراني كجير ما شيء كنا تا انت أسان حقي جير يا أنا كو حقوقا عد واه أنا كو لكن تد كي كون ولا بعنا حرب ما نونا واحد ديوان قيل كده على وجه تتحس واتا أنا لاي هنا وضع عنين ديجان كسانا قيل صبر عبد الرحمن دوره ومضاعها وكيل حلبان الصومالي الآن صومر وقت دير قلي ديجان مبضل waxaan ognahay siyaasadu waa iska toobta badan tahay in la gacan bidixiyay maamulka Soomaaliya mas'uuliyiinta sare ka qayb qaatay taas waxaan la leeyahay siyaasadu kuma dhamaato maalin heshiis baa wadankan ka dhacay dadka way soo yimid dad walaalaha way dad Soomaaliya way xiyaalo waa jira laakiin ma jirto waxaan leenahay inta intaan ka weynaan dibi ana iman bisii shuruudaha ciidda ka hanu ku qaado meeshii ku yimid aqoon ka dadka degan gobolka Sanaag gaar ahaan Sanaag bari gaar ahaan inta ay xukunto baran annagoo ku hadlayna inaannu si cad u sheegno sidii odayaashii hore ay sheegeen in gobolka Sanaag ama Sanaag bari wax diiwaan gelin la dhaho oo Soomaaliland ka socdo oo ka dhacday aanay jirin siyaasi Cabdi Raxmaan Maxamuud Maxamed Doore oo shirkan jiraayay ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliland u jeediyay kaliyadeena ilaaliyayna oo nisaamaysan doona cid siyaasadeena hagta oo meesha fiican ay aan u baahanahay dhigtana weyn yeelan doona qof leenoo soo adeegsado oo magac wasiir sita sida cadal iyo kale oo la yiraahdo dadkaaga iyo deegaankaaga burburina oo ka tashan doona waxaan kulan aad iyo aad uga xumahay in maanta lagu soo dhaweeyay shin baraale wasiirkii waxaan u dhanka dambeeyay nabadgelyo darada dadku inay dhintaan barakaca xaqii la xisaabtami lahaa in shin baraale lagu soo dhaweeyaa oo goobina madarna weysa ama ismaha noqdo ama shakhsi ha noqdana waan cambaareyna waxaan u leenahay khalad baad sameysay dadka ka raali jiray ciidamadu hadday wax tarayaan maxay xuduudda wax soo xidhay waana xuduudda gaar u ah ha joogaan oo ha ka sii nagaadaan meesha diiwaan gelinta qorayaan soo raacane tahay awood u leeyihiin haba joogaan Cabdiraxmaan Axmed Ilaa